halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabadu dhex martay, ciddaan ogeyn hadda ha ogaato, bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay ku xirnaashaha alle iyo ducada waalidkayga, xataa hooyadiisan ka duciistay, iska daa wax kale. Hooyadiisu asiga uu ka habaarsaday aniga ka duciisto, kasoo duco qaatay oo asoola soo macsalaameen, anaa u tago macsalaameen kasoo qaatay, ee iisoo duciisay oo duco uga soo tago oo ilaahay ila ogyah. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo cararsaxay tahay, waxa soo cararsiinayna waxay ahayd kaneyti wuxuu u soo aadayay ninku ma rabo inaan caybihiisa iyo wixii aabihiisa kale inaan sii faafaafiyo ma rabo. Intaasaan ugu harayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara oo maanta igarab istaagi kara igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago aan isa soo baaro igu garab istaagi kara maanta allaha ismaryo allaha ha u abaalgudo. Waan u mahad celinayaa walaalayaal beenta aad iga faafinaysaan maanta anoo isbitaal u baahan oo guri aan dhalinyaro saaxiibadee dulsaar aan ku ahay dadka maanta beenta iga abuuranayaan ee rabaan in ay iga samaystaan wax aanan aniga ahayn iga samaystaan rabaan. Ilaahan ku daayay rasuulkiisa ku daayay 7,000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa maanta idinkaa ii ah afayeeno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinkaa afayeenay ah idinkaa idinka codsanayo wallahi intaan hadlahay halkaasan ka daaday ilaaha ilo halkaasan ka daaday waxaa idinka codsanaya inaad afayeen ii noqotaan oo meel walba intaad istaagtaan ii hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arintan aan ka hadlo, ma awoodo. Kaliifankayga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkayga aawadiis la iga ilaaliyaa. Waa idin baryaa maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbogaantada iiga sheegayaan fanaaniina ugu horeeya, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo alle iyo rasuulkiis ka furtay aan sujuudta dhihin oo kaafiriinta ah oo ilaahay aana ka baqin. Ilaahay waa baryaaya qof walba oo idaawanaysa idin baryaa idinkaa maanta afayeenay ah idinkaa maanta iyo hadli kara aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay ninkaasita anigu ma xumeen asiga iyo xumeeyey anoo gurigayga asoo ku nool baasaboorkiisu soo xaday uuna soo baxsaday asigaa baxsado hooyadiisu taleefanka ka qaban la'yahay qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis wallaahi billaahi tallaahi saddex magacoo ilaah aan ku dhaartee ninkii ka dambeeyey in lay dhaawaco laifku nugula jiraa ilaaha ku dhaartay saddex magacoo ilaahan ku dhex magaco ilaahan ku dhaartay kii ka dambeeyey in la idilo wallaahi laifku ku jiraa. Commentyu soo qoray ilaaha ila og ilaahay iyo rasuulkiisa ila og wallaahi billaahi tallaahi.